mudanayaasha aqalka wakiiladda Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyay xeerka sahaminta shidaalka dalka, taasi oo hore loo horkeenay mudanayaasha aqalka wakiiladda Soomaaliland isla markaasina ay dood ka yeesheen. Gudoomiyaha golaha wakiiladda Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa mudanayaasha ka hor sheegay in xeerkaasi loo codayn doono. Sidoo kale xogayaha guud ee aqalka wakiiladda Soomaaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyay nuxurka iyo sidoo kale magaca loogu yeedhi doono xeerka sahaminta shidaalka dalka 95-2021 xubin waxaa loola jeedaa heer kasta oo sharci ama tasmiirad oo halkan loogu yeedho shirkad dowladeed ah taasoo si toos ama si dadban hubisa ruqsadda ama qandaraas leh ama heer kasta oo sharci ku dhisan oo uu si toos ah ama si dadban gacanta ugu haysto shirkad hooyada ah ama shirkad haysa saami ama lahaansho kale oo sharci ku dhisan oo sidata wadarta in ka badan 100% ee xuquuqaha codbixinta ee la isticmaalo kulanka guud ama shirkad gaar ahaaneed oo si dadban gacanta ugu haysa shirkad ama shirkado haddii tirada shirkadaha la cayimi karo oo ka farcamaya shirkadda hooyada ah ama shirkado ama ku dhammaanaya shirkado gaar ah oo xiriir la leh shirkad kasta marka laga reebo shirkadda hooyada ama shirkad si toos ah ay ugu haysato hal shirkad ama shirkado badan oo hore ugu jiray tirada goobta heshiiska waxaa loola jeedaa qayb kastaoo ka mid ah xuduudda ama lakabka hoose ee dowladda kaasoo lagu galay dushiisa sahaminta iyo soo saarista heshiiska sahaminta iyo wadaagga wax soo saarka oo ay shuruud u tahay wax ka bedel kastoo ku yimaada goobtaas inuu waafaqsanaado qodobka ka bixitaanka ee ku dhigan xeerkan iyo heshiiska sahaminta iyo wadaagidda wax soo saarka. Blog waxaa loola jeedaa meesha la kala qaybin karo ee ku taalla boogada sare ama juqraafi ahaan lagu qeexay xeerkan ama xeerhoosaadyo waafaqsan xeerkan si loogu isticmaalo tiraaca juqraafi ahaaneed. Godan badeed beriga xiga waxaa loola jeedaa lakabka hoose ee badda iyo ciidda hoose ee goobaha maraakiibta ee fidsan kana baxsan xuduudda dhulka oo ay ku jirto xuduud badeedka sida ku qeexan dastuurka iyo xeerka dhaqangalka ah iyadoo la eegayo mabaadi'da u aasaasay xeerka caalamiga. Qadaraasle mudanaasle waxaa loo jeedaa hay'ad sharci ku dhisan oo la gashay heshiis sahamin iyo wadaagis xusuusaadka dowladda. Sahamin waxaa loola jeedaa howlaha loogu gol leeyahay in lagu soo saaro shidaalka oo ay ku jirto howlaha baarseeneed iyadoo ay la socoto qodidda sahaminta ceelasha oo halkan loogu yeedho ceelasha qiimaynta iyo howlaha la xidhiidha. Agab waxaa loola jeedaa hal ama in ka badan oo ah qalabka rakiban warshad iyo qalab ama qaab loo talagalay howlaha shidaalka oo ay ka mid tahay gaadiidka. Dhulka hoose waxaa loola jeedaa hal ama in ka badan oo qayb ka ah qorshaha horumarinta dhulka hoose xukuumad. Waxaa loola jeedaa xukuumadda Soomaaliland ruqsad. Waxaa loola jeedaa xuquuqaha ay siisay xukuumaddu hay'adda u qalanta si u fuliso howlaha cayiman oo shidaal si waafaqsan ruqsad leh. Waxaa loola jeedaa qof kasta shaqsi ahaan ama koox ahaan kuwaasoo la siiyey ruqsad howl shidaal si waafaqsan heerka. Waxaa loola jeedaa kuwa qaada shidaalka dhuumaha iyo howlaha halmaalilaha ay ku jiraan sida dheeraynta howlgalka iyo istiqaalka agabka loogu yeedhiyo loogu gol leeyahay ku raridda laakiin aanay ku jirin ku raridda qayb baaxad weyn haddii aanay si kale dubar xeer ku sheegin kayd qiimeyn. Waxaa loola jeedaa howlaha la qabanayo kadib marka la helo kayd shidaal howlahaasoo ujeedadu tahay qeexidda qaabka shidaalka iyo kaydka la helay in la ogaado sida ay ganacsi ku gal u tahay. Waxaana ka mid ah howlahaas
ceel la qoday in la sameeyo shidaal soo saarid jaabaa ururinta muunada geology iyo dareere lagu soo qaaday kaydka in la sameeyo cilmibaaris iyo saha lagu helay xog dheeraada iyo in la sifeeyo xogtaas ceelka kaydka qiimeeneed waxaa looga jeedaa wixii ceel ah ee laga qodo goob qandaraaska gelitaanka kayd shidaal kadib badalkaas oo ujeedadiisu yahay in la hubiyo tayada iyo baaxadda shidaalka ee kaydka shidaalka hannaan howleed bahweynta shidaalka hannaan howleed bahweynta shidaalka ee wanaagsan ee la heli karo waxaa loola jeedaa hannaan howleedyada ugu wanaagsan ee loo aqbalay inuu fiican yahay badbaado yahay daafuran yahay oo wax ku oolna marka la samaynayo howlaha shidaalka caalamka oo dhammina si isku mid ah u dabaqi karo shirkad waxaa loola jeedaa hay-adaha isku dhafan ama isku dhafan oo ku jirto siwaa kusaaxa shidaalka saliid cayrin waxaa loola jeedaa dariiro dabiici ah oo maalila oo milan noo milan kana soo jeeda looga helo dhulka hoostiisa soo xidhidda goobta hawsha waxaa loola jeedaa ka guurid alaab karaarid iyo ka takhalusid ugu dambeyn waxaa halkaasi cod gacantaaga loogu taagay xeerka sahaminta shidaalka dalka Musa Abdi Hamza Dalha, Television K-Star, Magalada Hargeysa.